ee telefishinka Universal TV waxa uu sheegay in gabadhu ay ahayd gabar aad u yar oo daadaan idin sheegaa balse Yuusuf Maxamed wuxuu ka codsaday dawladda in arintaasi ay wax ka qabato wuxuuna ka sheekay sida ay u dhaceen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wararka kasoo baxay magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Kaaraan ayaa waxa la sheegayaa in halkaasi kufsi naxdin leh uu ka dhacay magaalada Muqdisho iyadoo la kufsaday gabar shan jir ah qoyska dhibaatada ku dhacday ayaa warbaahinta u sheegay in falkan uu geystay nin xaafadda degan oo gabadha qabsaday dabadeedna farxumeeyay gabadha shan jirka ayaa lagu magacaabaa Samira Yuusuf Maxamed ayaa la geeyay isbitaal Digfir si baaritaan loogu sameeyo xaaladdeeda iyadoo natiijada baaritaanka lagu ogaaday in gabadha la kufsaday qoyska gabadha la kufsaday ayaa dalbaday dowladda Soomaaliya inay cadaalad u yeesho gabadhooda kufsiga oo loo geystay shirkooyinka kufsiga ayaa aad ugu soo badanaya magaalada Muqdisho iyadoona midba midka kale ay ka argagax badan tahay muddo hal isbuuc lagu jirana dhowr kufsi oo argagax leh ay dhaceen magaalada Muqdisho bal ha inoogu warramo siday wax u dhaceen aabaha dhalay gabadhaasi la kufsaday ee shan jirka ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho gabarta oo guriga xaafadda islaan iyo dadeeda wax ka soo qaadanayso oo gurigii ku dhegan albaabkeedu deganay gabartii oo gacanta ka qabsaday gudaha la galay gudaha hadduu la galana gabartii waa farxumbi ayadoo qaylina shaqaladeeda la maqlay waa la tegay hadii loo tegay ninkana ba haysta waa gabartii laga soo waday ninkina intan aniga soo socday telefoon baa laga soo wacay waa lala laqaaqay gabar la taay baabuur saartay dhinac isgubad la ilaahday marka ninkii ma la qabtay geystay kufsiga mise wuu baxsaday wuu maqan yahay walaashiis ayaa guriga ka waday guriga walaashiis oo gubadley u jiraa sida uu aabaha sheegay gabadha ayuu kasoo watay iyadoo guriga eedada loo diray ayuu dhexda ka qabsaday gurigiisana ayuu la galay dhanka kalena waa la fakiyay ninkaasi walaashiis ayaa fakisay oo xaafadda buule barrey iraada gubadley ayaa loo kaxiyay oo isla Kaaraan ka tirsan iyo xuduudka degmada Hurwaa dhanka kale markii gabadha qaylideeda la maqlay ayuu ninka waxaa kusoo baxay gabadha hooyadeed iyo dad kale wuxuuna jirdil u geystay hooyada bal hooyada iyadana waxaa nooga sheekayso wixii ku dhacay ee argagax lahaa inaheed ay ku aragtay gurigagabadh guriga ku jirtay ninka markuu soo xigay banaanka imaaday markay muddo qaylayso marka dibsada u taagnaa marka dambe hadaan hadan anu waxaa ku dilaa yiri haddaa faaree galsta kabacdina walaashiisa daraa soo geli gurigan ku fiirshay waa barnay laafteed arintan markay ka dhacday waaxda faanool ee degmada Kaaraan waxaa waxyaabihii lagu soo baxay ka mid ah gabadha Samira ee la kufsaday hooyadeed oo iyadana jirdil u geystay ninka ficilkaasi geystay waxaana arintaasi ku noqotay qoyskan argagax ilaa hadda waa laga soo jeedaa oo xilli saqdhaxa ah dadka deegaankan ku noolna weli ma aysan seexanin saddex dhacdo oo argagax leh ayaa isbuuc gudahooda ka dhacday magaalada Muqdisho iyadoo ay wada ogtihiin in Xamdi Maxamed Faarax intii la kufsaday dabaq laga soo tuuray magaalada Muqdisho hotel ku yaallo degmada Waaberi oo lagu magacaabo Maru laba beri kadibna waxaa degmada Shangaani ciidamada dowladda askar ka tirsan ay ku kufsadeen wiil yar oo sagaal jir ah magaaladaasi Muqdisho xalayna magaalada Muqdisho waxaa lagu kufsaday gabadhan yarta ah shan jirka samiga caqliga lahayn weliba lagu xoogay magaalada Muqdisho oo falkaasina uu suubiyay nin aad u weyn lama garanayo talaabta ay qaaday dowladda Soomaaliya oo baryahan dambe magaalada Muqdisho faraha kasii bixiso arrimaha kufsiga iyadoo la isku khilaafay sharciga jinsiga ee baarlamaanka la geeyay oo dagaal adag iyo dood adag ay ka dhacday sidee u aragtaa falalka kufsiga ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho waa Maxamed Alfa salaamu alayhi wa salaam